ciidamada mujaahidiinta ah meel walba jooga oo lixda gobol ku sugan heegan baa la gelaya buuxa waa amar kama dambaysa saraakiisha gudaha ku jirta ee taageersan mujaahidiinta diidaya dulmiga muuse iyo gurubkiisu wadaan heegan buuxa la galay ciidanku waa amar kama dambaysa waa laysarki doonaa amabadhasaab warqad u soo dhiib ama mid liita u soo dhiib waa laysarki doonaa gudahaya laysku arki doonaa haddii alla yidhaho aana dhiban insha allah biidnillaahi kariim waana gudahana waa ka bilaabi doonaa haddii alla yidhaho kamana noqon doono laba boqol iyo siddeetan kilomitr baan gudaha idinku soo galay waxna jara weyde waa laydin karbaashaya haddii alla yidhaho gumada darar weyne degaankayga weyi awalba maan weyran ciidamada deganna waan ku ogaa daalin baa soo galay nin daalina ceergaaba ka yimi taliyo qaybeed lagu sheegay rag badan ku laayay waddanka isagaan beegsanay isaga ayaan weerarkaa ku beegsanayay weerar habeennimo ahaa goobtu ku jiraa way cayinayd waan kala garanayay awgalkaasi wuxuu u dhacay mid habeennimo ahaa mid dhalaareedna way isku arki doonaa haddii la yidhaaho qolyahan leh qabaa'il baa laysdilaya iyo waxbaa laysdilaya waa tabahooda waa tabahooda jeceelof weyn ka dhacday iyagaa waday tahawd ka jirtana iyagaa waday anigaa saddex sannadood dhex fadhiyay saddexdaa sannadoodba waxaan ku qariya qariya guncad laba ciidan baad isku hubaysay mushaharkaad siisay ka jaa muslimka muslimka sida dhibaatada ka jaa qodob dhulbaantay isdilaysana waxaan leeyahay waa isfahma ilaahayna ka baqa ashahaadka wadhigiina daadanaya joojiya joojiya oo dadka isku kiindiraya annagaa oge ha maqlina ina kaahin iyo musabixi waxay samaynayaan ha maqlina ha maqlina annagaa og annagaa og inay sii fadhiyaan bay doonayaan inay mashaariic furaan bay doonayaan qolada abtiyadayna waxaan leeyahay idinkuma socono abtiyaday waxaan leeyahay idinkuma socono wallaahi idinkuma socono haddaa ilaahay garanaysaan oo billaahi idinkuma socono oo tallaahi idinkuma socono oo dooni mayno in qof bini aadami wax gaadhaan laakiin daalimiinta isku diraya beelaha ee aan horumarka ogolayn ee dadka doonayn inay cadaalad sameeyaan waa la dagaalamaynaa waan la dagaalamaynaa wallaahi waan la dagaalamaynaa idinka sayid duuni mayno soo bax baa la leeyahay sacabka leefaysa wixii hore ee laga cabanayay ayaa weli jeegaantii sii wada weliba maatadii iyo caruurtiibaa rasaas lala dhacayaa lala doolanaya arrin xalay ceerigaabo ka dhacday oo aada u fool xun oo ciyaalkii hurdadii laga kiciyey oo dadkii waaweynaa sariirihi ka dhaceen ayuu muuse iyo gruubkiisu sameeyeen waxaan se leeyahay haddaad muusow isleedahay hargeysaad ku ledaysaa ceerigaabo khalkhal geli oo ceerigaabo dagaal geli waxaan kuu sheegayaa inaanu hargeysana kula joogno ciidanka iyaguna kula joogaan halkan waxaan kala hadlayaa anigu inankan abtiga uu ahay ee barasaabka gobolka sane waxaan leeyahay abti keenni carari doonaba la arke keenni carari doonaba abti la arke ceerigaabo waan isugu imanaynaa warkaagii aad baan u dhuuxay habeen hore aad baan u dhegaystay yaan abti la yaa waayan arrinkaa waa isugu imanaynaa adiga iyo kuwan kale dabadhilifka aad dabada ku wadatid abtoon isugu iman doonaa ceergaabo bal keena carara innaga maaha waxaan kaloo leeyahay qoladaanu maadeerta nahay waan idinkuma soo socono annagu idinka ee ilaahay ka baqa dad maadeera baanu nahay yaan laysku keen dirin annagu taaridkaygu waa meel cid baanu saynaa isma hayno annagu shacaab muusiyo inakahin weli isuma haysan madax maanta waa madaxa dalka si ay ku yimaadeen baa alla og ummaduna way ogtahay balse waxaan leeyahay ummaddan aad isugu dhiibi karaan xabadda ee walaalaha dirisa ah ee istirayaan haddaad joojin weydaan anugu waanu haynaa britoria iyo berikan maalin waanu haynaa